علماء الدين بلن يرو والدين اي مسؤولين تا وسارد اوقافت يدين تا قبل كتوغنير اي ابوغ داي حرون تا بقن علين تا وحبري داي دريال كدلانكا اي الخيراد او كتا لحافد بلاسي اي مغالد برعو او دوان اي هيرقليين شخصيات كدم قد اي لباتا دا هيستا دا ايرتسو كريسا مدحا حرون تاسي عمر هيبا چامعا اي اكور بحيي هبكا يوشاقيسو سدو كلاو حكاه لي قوبتا شيخ فيصل علي فارح اسدوها وسارد اوقافت يدين تا قبل كتوغنير كيس حاجي ديريه مدحا حرون تاقومه كويت اي مغالد برعو ابوكور عربي ليه اي حبنا كله كوا سود نمان تود بقاديه حرون تاقن علين تا كونا باقي ان لتاقير الشعب يدولد با سلوغا مردال ايه هكسيقا الخيرات وحنا هذا اللدو دي كمدها من الشيطان الرجيم أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا maanta halkan waxaan isugu nimi kulan runtii culimada iyo isduwaha wasaaradda diinta iyo qafta kaysaha jidiriye sheekh faysal cali faarax aan sheekh bashaar sheekh cali dowlad ustaad kayse odayada iyo dhargaradka iyo culimada halka joogta halkan waxaan isugu nimi xaruntan cusub bay culimad soo boqotay runtii shaqo weyn bay qabteen walaal umar haybe iyo dadka la shaqeeya runtii aad u qiimo badan oo dadkeeni nolosha ka dhacay ama tarbiyadooda xumaatay ee loo taagwayayba lagu soo ururiyay arinta talaabo aad u qiimo badan oo de laga warrami doonay ka sameeyeen marka hawshaas baan maanta halkan isugu nimin aan arintan bogaadino ee deetala iyo wixii tusaale odayada iyo culimada iyo rag halka joogana wixii ku dar karaan ku daro marka ujeedada kulanka intaas mudaran yahay alaw sallam awla kullu shay waxaan u mahadnaqaya ilaahi subhanahu wa ta'ala inoo fududeeyay xarunta furitaankeedii ee inoo fududeeyay saaka inaan halkan isugu nimaadno culimada gobolka wasaaradda diinta culimada kale iyo macallimiinta odayaashi waalidiinta halkan ay isugu yimaadaan iyagoo dhamaantood bogaadinaya oo dhiri gelinaya xarunta sida u shaqeyn lahayd ama ugu horumari lahayd waxaan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa sheekh faysal cali faarax oo la wada garanayo aniga cali taariifa iyo wasaaradda isduwaha wasaaradda waxa u wasaaradda diinta iyo waqafta sheekh kayse iyo dhamaan cid kasta oo waqti ku soo bixisay xafladan iyo isimaadkan xaruntu waxay fureed muddo imika adigu ilaa saddex bilood ku dhowbay fureed arday baa isugu timi xoogaaya ayaa joogta maasha allah ardayda naloo keenay wax walba way lahaayeen qaar bay lahaayeen aan diinta islaamkaba haysan oo diima kale haystabay lahaayeen oo islaamkaba aan aaminsanayn oo markii aanu ku nidhi islaamka maxaad ka aaminsan tahay noogu jawaabay islaamku wax qof binaadan kala maaha dadkii noocaas ahaa markii aanu ku dadaalay islaamka aanu u sharaxnay islaamka way qaateen dib bay u ashahaateen waxbay dhigteen qur-aanka iyaga oo jiscama sii dhadhaweynaya iyo maalmo dhowitana laga kaxeeyey dadkeennanba ka cibaado jeclaa oo qur-aanka aan halmarka ka caynin oo salaada salaadba salaad ku sugaya oo yidhi waxaanu noqonaynaa ducaad oo dadkii aanu ka nimi maxaan ku dhahay noocaan ahaa bilaadiintaha baanu maxaan ku dhahay diinta ugu yeedhan iyagoo leh oo maanta rag culimo ah oo haybaddii iyo sharaftii iyo cibaadadii ay ka muuqato salaatuleelkii tukadaan qur-aanka xifta ku dhigtaan dhammaan kutubta ay dhigtaanna oo wada xiftiyaan korka ka wada baxaan xadiiska fiqiga siirada caqiidada dhammaan korkay kaga wada baxaan xarunta waxaan u furay markii hore waxaa noo muuqatay dadka dayacan ee noocana ee aan maxaan kuray ciidana aanay maarat u maqnayn dadkan dayacan ee diintii ka tegay ee waalidkii ka tegay wax walba ka tegay ururiya ilaahayna subxaana wa tacaala ku xidha waalidkoodana ku xidha nolosha ku soo celiya waxoogaa qarashkana iyaga ka qaada dibata waxaa adigu dadkii waa naloo keenay dadkii waa joogaan laakiin xaggii qarashka iyo hawshii dadkii waa isbixin waayey dadka dad fuqraaba isaga batay qaar baa naloo keenay oon dib noogu soo noqon qaar baa naloo keenay oo yidhi waxba ma kari karo waxba ma hayn kara naga haya waxbaanu keeni doonaa oo sidii nagaga tegay qaar baanu calaa karaan wixii ay kari karaan ka qaadnay meesha markaas hawsha gelaysa
ciidan baa jooga oo amniga ilaaliya nadaafadii baa joogta kuugii xukunta baa joogta macallimiintii baa jooga waxa markii madaxaan u dhiganay waxaanu sahowsha bilaaba hadhowtana de mujtamaaciye dadweynaha shacab iyo dawladba de u bandhiga oo maxaan ku rahowshay to soo baldhaqaajay markii hore dadku markaa khayrka waa jecel yihiin qoreen ilaaba mahadle halkan inagu kulmiyay iyo xaruntan alkhayraat ee dadka maartay nolosha ka dhacay dib insha Allah inay nolosha ula qabsadaan iyo kaalintii wanaagsanayd inay dib ugu soo noqdaan loogu talagalay mar labaad waxa aan hadda Ilaahay sakadi kadib u mahadnaqayaa qolii fikradan keenay oo Umar Haybe iyo gruupka uu ku jiro Alla khayr ha siiyo waayo deewa waxa ka muuqata wa taawanu cala albirr wa taqwa wa la taawanu cala alism wal udwan in ummad mar walba ay isku kaalmaysato wixii khayrka ee birriga iyo la kacabsiga samafalka iyo khayrka qofka ka dhacay nolosha inaan laga hadin tawaasoo bil haqq wa tawaasoo bis sabr weeyaan in loo sabro oo loo dul yeesho sidoo isagana maartay hanuunka iyo dariiqa wanaagsan loogu soo celin lahaa marka fikrad fiican way keenayeen sharciyeena kamida khayr Allah siiyo waanu mahadnaqaynaa mahadnaqaa Ilaahay dabadi ka soko anagu kalmadda aan meeshan tilmaamayna waxaan meesha hadda xaruntii baan joogaa aniga iyo ragan kale meesha ila fadhiya sidaad arkaysaan warbixinta wiimka inta kooban idinka siiyeyna wuu na siiyey ardaydeena waanu aragnay inkasta oo markasku furnaantiisu ay muddo yar kooban tahay haddana xaqiiqatan Ilaahay waa barakeeyo muddada yar kooban wax isbeddel badan baa ka muuqda waalidkaana dareemaya ilmahoodu sidii markii hore ahaa iyo hadda maanta qolada meesha joogta waxaan leeyahay hawshan oo kale waa hawshi waa hawl qaran waa hawshi qaranku qaban jiray qof qura ka xoog weyn koox kaliya ka xoog weyn reer ka xoog weyn waa arin ay ummada oo dhan ay tahay gudaha iyo dibadba ilaa qaranku inuu iska wada kaalmaysto marka kelmad xagga dawladda aan u jeedinayna bal maaratay insha Allah maamulka iyo dawladdu wixii ay ka caawin karaan naf iyo maal bay inay ka caawiyaan xagga dhaqaalaha gaar ahaan marka raashinka iyo cuntada bay meesha waa boarding sidana loo sheegay ardaydu meesha way ku xiraysantay waxbarashada qoramaa waxa la siiyaa Allahaydan barakeeyo wax wanaagsan baan halkan noogu yeedheen waxa weeyaan waa markii ugu horeysay bur aan laga furo meel dhaqan celina oo diinta iyo quraanka lagu tababaray salaada waxa la leeyahay qamri cabbiyay wixii taad cunayay wixii ay soo jeedka badsaday waxa la leeyahay wixii loo taago waayay inay halkan keenaan bidullahi kariin waayo intii imanka saddex bilood bay socotay saddex bilood waxaan ku aragnay waxa la leeyahay wixii dhalinyaro suuqa joogay jiray badankoodii oo tukanaya oo ibaadeystay oo insha Allah taala aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Cumar Haybe iyo wixii hawshan wax ka qabtay oo dhan Ilaahay ha ka jisaa siiyo waxaan leeyahay jazakumullahu khayran waqtiinkan diyaariyay alkhayraat xarunta dhaqancelinta waa aad loogu dhaqancelinayo oo quraankii iyo fiqigii iyo xadiiskii lagu barayo waa xarun dawcadeed mar dhinac laga eego marka labaad waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco iyo bulshada dhamaan Soomaaliyeed baa inay ka faa'iideystaan dadka dhaqamada way badan tahay ciyaalkii waad ogtiin maanta ayagoo siga dhiri maray ay qaadka barteen dadka noocaas loo taagwaayay waa xurumaha loogu talagalay weyn in lagu dhaqan celiyo oo lagu tawjihiyo marka hay'adaha iyo muslimiinta oo dhan wixii wax ku tarayo oo ka codsanaya inay taageeraan wax la taageeraan tan ugu wanaagsan weeye waa dacwad khayr baa lagu helayaa qof waxa weeyaan shariicadii ka leexday oo dhaqanka islaamka ka leexday la soo toosinaya meeshu wanaagsan tahay alxamdulillah rabbil caalamiin anagu de qaybta ammaanka aanu nahayo booliska meel jooga waxaan ku ilaahay baa ammaanka ma garanaysaa laakiin isagu ugu diranya marka waxa weeyaan dadka ammaankooda aan ka shaqeynaa ka ciidan ahaan marka hore de rag bay iska ahaayeen maxaa kula iska loo dabaneeyay oo ubadku u taag waayay laakiin maanta waa culimo weeyaan ilaahay dima garanaysaa culimada iyo wadaadada iyo macallimiinta ay ku ilhaameeyay ilaahay baa mahadle soomaalidu waxay ku mahadaa diganin galay baa laga wareystaa waanu keenay kuwaanu xaaladooda ogahay maanta iyo maalintiina faradka u dhaxeeya farad baa u dhaxeeya aan la qiimeyn karin in ogun baa qiimeyn kara meeshu waa meel aad iyo aad wacan shan arkaynay iyo sidii aan moodinay aad iyo aad bay u kala duwan tahay marka insha Allahu ta'ala waxaan ummada ka codsanaynaa meeshu waxay u baahan tahay in la taakulayo u baahan tahay how are you sidee baa tahay I am fine waan fiicanahay how about say kula muuqata if I ask you hadaan ku weydiiyo safar question dhowr su'aalood baad markay wax leeyahay you are free xor baad u tahay xarun sare oo ugu baahan tahay iskirata waa u baahan tahay in gacan laga geysto waa u baahan tahay ganacsatada dawladda iyo sidoo kale bulshada kaleba inay ka qayb qaataan qurba joogta in gacan la siiyo xogayaa waxa laga rabaa dhulkii ballaarnaa ee danta guud ahaa ee maalintii dhaweyntaa ay ku baaqeen ay yidhaahdaan ummadda aan u hayna inay
xarunta dhaqan celinta ee al khayraad waa xaruntii ugu horeysay ee noocyada ee laga hirgeliyo magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolada Bari. Cali Daahir Maxamed Boos, Burco.